waxa si marka waxa ogaanisan daaratan hay'ad meel warqad ku dhajinayso halkaasana wax ka fulinayna hadii qorshaha dawladda ka hortimaado waan ka joojinayna hadii waliba diidan shaqada dalka dhawaan ka joojinayna wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland Cali Xasan Maxamed Cali Marraxaan oo maanta hortagay guddida joogtada ah ee golaha guurta Soomaaliland waxa uu digniin kama dambaysa u diray hay'adda uu sheegay in Soomaaliland ay ka taageeraan dhinaca qodista ceelasha biyaha waxa uu sheegay wasiirku in hay'addaasi marka ay soo qaataan mashaariicda lagu qodayo ceelashaasi ay eegaan dantooda iyo sida ay qarashaad uga macaashi lahaayeen mashaariicdaasi ay soo qaadeen ee dhinaca biyaha wasiir Cali Marraxaan waxa uu carabka ku adkeeyey in hay'addaasi haddii ay digniintaasi ay maanta u diray ay waxba ku qaadan waayaan in xukuumadda Soomaaliland ay gabi ahaanba shaqada ka joojinayso isla markaana dalka laga saarayo dhulka buuraha hadii jeer waxay ku fiican yihiin dooxyo badan bay leeyihiin strategically dhammaan baabiin iyo bay xilidan laga sameeyo iyadoo lala kaashanayo dhulka juqraafigiisa iyo siduu u samaysan yahay marka sida dhammaan kan weyn imka laga qoday boholo qowle biyo xidhaanka laba buurood oo biyo dooxi dhex marayeen baa biyo la joojiyey dhul ilaa 2 kilomitir ah ayay biyo fadhiyaan marka sanad kasta wiik sanad kale way kusoo gaarayaan lacag aad iyo aad u badan ina kumay bixin laakiin faa'iidada iyo biyaha ku jira waa wax aad iyo aad loogu haayo doono marka dhulka buuraha ah ilaa marka laga soo bilaabo gobolka Sanaag ilaa awdal dhulka buuraha qorshaha in meelaha inta la sahamiyo meelaha istaraatiijiga ah ee biyo qabadka leh iyadoo buuraha iyo deegaanka lagaga faa'iideysanayo in biyo xidhan loo sameeyo dhulka hawdadka ah ee oomanaha ceelasha dhaadheer waa suurto gelayaan insha allah in iyana la qodo oo lagu dhiirido baliyo iyo dhaam waaweyna loo sameeyo waxaan idin sheegay in dhulka uu ceelashu ku kala badan yihiin sababta ceelashu ku kala badan yihiin waxyaaba waxaa jira hay-adahan iyo dadkan nala shaqeeya iyaga laftoodu dhib badan ay dalka ku hayaan baa jira waxyaaba haddii laynoogu soo dhiibay hay-ada laynoogu soo dhiibay hay-adu wax ma caawiyaan hay-adu deeq bixiyayaal maaha wax Soomaaliland lagu caawiyey baa soo mara markay hay-adaha waxaas soo maraan ceelasha way eegaan dhulka oo juqraafigiisa dhulka waa la hayaa geologically waa la hayaa biyihiisa waa la hayaa sarfeegiyo horaa loo qaaday dhulku iska mid maaha meelaha qaar baa biyo waxay jiraan 150 120 170 meelaha qaar dhulka hawdkan iyo dhulkan oo dhanna waxay jiraan dee waa laga yaabaa 400 150 500 dabeedna hay-adihii mid walba intuu meelaha sahanka yar ku qorto qorshaha biyuhu dhow yihiin 150 iyo 160 ayihiin ku qortaan bay markiiba intay calaamad yar ku dhejiyaan ayaa donated heblayo implemented waxaa fuliyay hay-ad hebla dabeedna board yar bay ku dhejiyaan waa kala yaacayaan taas waxay keentay in meelahana meelaha qaar ceelasha ku bataan dhulkii ceelasha dhaadheer iyo biyo oomanu ka jiray biyaha looga baahnaana aan waxba laga qodin waa mashaakilka hadii jeer hay-aduhu deeqaha laynoogu soo dhiibaa ay dhibka ay dalka ku hayaan bay ka mid tahay taas boolasi cad baanu ka samaynay ma jirayso oo fallaabin iyo meel wax laga qoday oo iyada oo ay hay-aduhu eeganayaan faa'iidada yare degdeg ah ay ugu jirta ama ceelka degdeg ah markaba biyaha laga soo saarayo ay dhul isu dhow 2 ama 3 ama 4 ka qodaan iyadoo dhul aada u ballaadhanina uu oomana yahay halka ceelku 150-ka ama 160-ka uu ceelku biyihiisa lagu gaadhayo haddii 3 ceel la isku daro ama 2 ceel la isku daro ceel dheer baa dhulka oomanaha laga qodaya halkii meel ceel hore ku yaalay ama 2 hore ku yaalay ceelka kale 3-aad laga sii qodi lahaa taas waa taanu soo taabanay soo xaqiijinay waxyaabaha dalka meelaha qaar ceelasha ku badiyey dhul badanna ceelashii aanay ku oolin waa dana gaar ah oo dadka wax laynoogu soo dhiibaa ay leeyihiin qorsheheeda iyo qaybinteeda iyo saytka doorashadiisa waxaba inagaale lacagta la soo dhiibay dowladda soo dhiibeen ama hay-ada waaweyn oo deeqbixiyaal soo dhiibeen dadayna kale ama international NGO ama local NGO-yada wax loo soo dhiibaana wixii laynoo soo dhiibay unbay dadka u qiigayaan waxay bixiyaan ma jirto intaa waynu isla ogna waxaasi marka waxaa ogaanaysaan daaratan hay-ad meel warqad ku dhajinayso halkaasaan wax ka fulinayna haddii qorshaha dowladda ka hortimaado waan ka joojinayna haddii waliba diidan shaqada dalka dhawaan ka joojinayna taas ula soconaysaan waayo ma dhacayso in
dhul badan oo manaha ay ka yaacaan oo ka firdhadaan oo ka dhigaan area aan biyaba laga qodi karin. Qorshaha aan imika idinka warramay ee xagga hay-adaha ku saabsan, qorshahaas waa qorsho aad iyo aad iyo aad u baahan inaad si weyn uga war haysaan. Markaanu tallaabada qaadaynay doonaynay inaanu toosinana inaad nagu taageertaan baanu doonaynaa, waayo dalkii wixii aynu lahayn waa lagu takrifalaya. Takrifalku maaha in la cuno ura, inaad wax meeshii baahidaha intaad kala cararto meel dan yari kugu jirto boqol iyo konton laga qodayo toddoba hay-ado sideed hay-ado iska daba galaan ummaddiina barharaadan yihiin. Taas waa arrin aad iyo aad u khalada. Digniin baanu wada gaadhsiinay, iminkana hortiinaanu digniinta ka gaadhsiinaynaa. Meesha baahidaha inagaa qorsheynayna, hantidana inaga leh, halkaynu dhinaano halkaas ciddii inaga hor timaada, dee waddankeenna inaga leh, lacagteena inagaa layna siiyey, shaqadana waynu ka joojinaynaa. Haddaynu u baahanona dalkaba waynu ka saarayna. Ibrahim Chokar, CBS TV, Hargeysa.